kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamij tarmaha siyaasadda warqaad oo goorahan oo kale aynu idinla socodsiino alaaba barnaamijka waxaynu ku eegnaa arrimaha siyaasadda soomaaliya qodobada maanta aynu idin hayno saaxiibayaal waxa ugu waaweyn kulamo xasaasiya oo saacadii lasoo dhaafay siis dabajoog uga dhacay guriga dalka looga arrimiyey efela soomaaliya waxyaabihii looga hadlay kulamadaasi iyo taliyaal ciidan oo amarro culus la duldhigay ayaanu idiin soo gudbi doonaa dowladda turkiga oo war kulul ka soo saartay weerarkii iyo qarxadii shalay ka dhacay magaalada muqdisho ciidamadii difaacyada ka soo baxay ee gadoodka sameeyey oo xog dheeraada ka bixiyey sababta ka dambaysa inay banneeyaan goobo muhima oo halis amni ay ka imaan karto iyagoo hanjabaad culus mar kale jeediyey barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii uu aliidmo taliyaha hogaaminaya ciidamadaasi oo arrimo xasaasiya ka hadlay waxaad kaloo daawan doontaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo dhaliil kulug jeediyey madaxda qaranka shaaciyana qorshe amniga lagu sugi karo iyadoo laga maarmo talada hoggaanka dalka wasiirkii hore amniga soomaaliya cabdirasaaq cumar maxamedna waxa uu bixiyey digniin kale oo amni isagoo baaq u diray shacabka ku nool magaalada muqdisho una sheegay suurtagalnimada qarxo kale inay ku jiraan caasimadda u diyaargarooma daawadayaal qodobadaas iyo kuwa kale oo barnaamijkan idin kugu soo gudbin mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal waa axad 24-ka bisha 3-aad ee maaj sannada 2019 haddii aynu ku bilowno barnaamijka kulamo xasaasiya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen madaxtooyada soomaaliya waxaana si weyn looga hadlay arrimaha amniga iyo sida wax looga qaban karo kulamadan ka dhacay madaxtooyada soomaaliya ayaa u dhexeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xasan cali kheyre wasiirka amniga maxamed abuukar islow taliyaha booliska bashiir ameeriko iyo sihayaha taliyaha nabad sugidda ahna taliya ku-xigeenka ninka lagu magacaabo fahad yaasiin kulankan ayaa yimid saacada kadib markii isbeddel lagu sameeyey hoggaanka talishada booliska gobolka baraader taas oo ka dambaysay weeraro qorshaysan iyo qaraxyo dhowra oo shalay ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya xogtan ka helay kulamadan waxay sheegayaan dood badan in madaxdees arkay ka yeesheen hannaanka loo sugi karo amniga iyagoo isla gartay inaysan suurtagal ahayn shacabka muqdisho inay amni daradan ku sii noolaadaan taliyaha booliska soomaaliya ayaa sheegay inaan la ogeysiin taliyaashan loo magacaabay qaybo ka mid a talishada booliska gobolka baraader iyadoo go-aankan uu iska lahaa taliyaha booliska gobolka baraader naka lagu magacaabo saadiq john sidoo kale kulanka ayaa si weyn looga hadlay sida aysan macquul ku ahayn in qaraxyo joogta iyo dilo qorshaysan magaalada muqdisho ka dhacaan isagoo taliyaha soomaaliya sheegay in saraakiishan la magacaabay ay ahaayeen kuwii laga soo bedelay nabad sugidda soomaaliya laguna dhexmilay ama lagu daray booliska islamarkaana aysan waxba ka aqoon sida uu yidhi sharciyada booliska sidaas darteedna aysan taliyaal ku sii noqon karin saraakiishan la magacaabay ayaa kulanka dood badan looga yeeshay waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu tilmaamay inaan isaga xitaa lasoo ogeysiin iyadoo la sheegay xidhiid wanaagsan inay leeyihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliska gobolka baraader sidaas darteedna ninka lagu magacaabo saadiq john oo ah taliyaha booliska gobolka baraader oo ugu dhiiriday saraakiishan inuu magacaabo ugu dambeyntii kulanka waxaa la ysku raacay muhiimadda ay leedahay amniga muqdisho ilgaara in lagu eego isagoo madaxweynaha soomaaliya taliyaasha amray inay dhiifoonaan dhiiriya muujiyaan islamarkaana mas-uuliyadda saaran ay ka soo baxaan ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isna dhankiisa ka canaantay saraakiisha amniga waxaana uu tilmaamay inaysan u dulqaadan doonin falal amni darro oo kusoo laalaabta caasimadda soomaaliya ee muqdisho madaxda qaranka iyo taliyaasha kulanka yeeshay ayaa isla taabtay muhiimadda ay leedahay isbeddel amni oo loo helay magaalada muqdisho iyadoo ay xusid mudan tahay goobta shalay qarxyada ugu weyn ay ka dhaceen ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inay ahayd mid aad loo ilaaliyo goobaha laga soo galo ama jidadka laga soo galo taas oo su-aalo badan laga keenay waxaa la sheegay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gaar ahaan kuwa taliska ahaa jidadka laga soo galo goobaha ay qarxyadu ka dhaceen ayaa la tilmaamay arrintan in wax laga weydiiyey islamarkaana qaarkood looga yeeray sida wararka aynu ku helayno xarunta hay-adda dibibaarista dhinaca kale wasiirkii hore amniga soomaaliya
أهنا حلبان كتر سن بارلمان كفدرال ك عبد الرزاق عمر محمد أي كدقي ويرهر له وكد عم قال هذا مقدش وسلام كان الشباب فريان عبد الرزاق عمر محمد ومعارض كاهو جان كدلك أي تلمامي إن هوري له هاي حكت لحريرته قرحيو دبعت كين كارين مقال هذا مقدش كجيران هذا نواحة وتلمامي ولي إن الدينين تاسي تاجت هاي isagoo shacabka muqdisho uga degan ee isugu yimaadaan goobaha dadku badan yahay iyo kuwa suurtagal ay tahay shabaabku inay beegsadaan. Waxa uu sheegay inay jirto dayacaad badan oo amni, isla markaana guddiga amniga baarlamaanku diyaariyay qorshayaal arrintan la xiriirta, isagoo tilmaamay haddii aan fadhiga soo socda ee baarlamaanka looga qaban inay shacabka la wadaagi doonaan. Wax laga yaabo waaye runtii, amniga magaalada Xamarin oo aad u sii xumaanayo. Meesha hadda qaraxa uu ka dhacay waa ogtahay waa meel ayaga dhan wada xiran afarta meelood afarta jid ee laga soo galo ay leeyihiin checkpoints ay leeyihiin adag tahay in la galo haddana waa garan shabaab oo markaan ka hadlo wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo howlaha guud iyo yacni intii isku degamasa intelligencygan informationkan hadda ka hadlayso aniga nafteyda waa ogaado dadana waa ogaayeen waa wax la wada haya waa xog lahaya waaye welina waa jira alertigaas weli waa taagan yahay oo ummadda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed ee magaalada muqdisho ayagana waa inay taxadar ay muujiyaan annaga guddi ahaan waxaan bilaabnay baaritaan arrintaasna loo soo diray baaritaankii waxyaabihii nooga soo baxayna ilaa ay hadda waxaa la diidan yahay inaan shacabka la wadaagno haddii laakiin kalfadhigan maanta usbuucan bilaabanayo xogtii iyo waxyaabihii aan soo helnay baaritaankaas ka soo baxay haddii aanan baarlamaanku uusan naga qabanin oo aanan shacabka iyo dowladda aan lala wadaagin aniga shakhsiyan cabdisaaq ahaan shacabku waa la wadaagi doonaa yacni ripoortkaas. Dhankiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan hoggaanka dalka ayaa ka hadlay qaraxadii iyo weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay inaan lagu sii jiri karin tacsi iyo silac amni, isla markaana shacabka Muqdisho xaalad khatara markasta ay ku jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay inaysan aqligal ahayn in lagu dhex noolaado fashilka amniga dowladda iyo falalka argagixiso ee shacabku markasta ay la kulmaan. Waxa uu tilmaamay in haddii aysan hoggaanka dalku talahayn ay talada keenaan siyaasiyiinta kale si dalka looga badbaadiyo dhibaatooyinka uu ku jiro sidoo warka uu yiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inta badan marka ay dhacaan kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale falal amni darre waxa uu weerar dhinaca afka ku qaadaa hoggaanka dalka isagoo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wahagaag daawadayaal, warqaadii aad nagala socotaan barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waa daawanaysaan. ciidamadii difaacida ka soo baxay ee gadoodka sameeyey ayaa xog dheeraada ka bixiyay sababta ka dambaysa inay baneeyaan goobo muhiima oo halis amniga ka imaan karta waxaana ay jeediyeen hanjabaad hor leh. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa si kulul uga hadashay weeraradii iyo qarxadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho kuwaas oo khasaaraha badan ka dhasheen. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa sheegtay in si kulul ay u cambaaraynayso weeraradii iyo qarxadii shalay lala beegsaday dhismayaal laba wasaaradood oo ku yaal magaalada Muqdisho laguna dilay ugu yaraan 10 qof halka 12 kalena lagu dhaawacay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waxaa lagu sheegay in dowladda waddankaasi aad ay uga xun tahay weeraradii shalay ka dhacay caasimadda Soomaaliya, si gaara wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Hadalka qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda Turkiga waxaa loogu tacsiyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoysaska ay dadkoodu ku geeriyoodeen, waxaana ay dadkii ku dhaawacmay u rajeeyeen inay ka soo bogsadaan dhaawacyadii ka soo gaaray qaraxadaasi iyo weerarada ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga qoraalka ka soo baxay waxaa lagu yiri dowladda Turkigu markasta waxay garab taagan tahay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed si looga baxo dhibaatooyinka ragaadiyay. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayaa ka hadashay arrintan, waxaana qoraal kale oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga lagu sheegay in arrintaas ay cambaareynayaan waa weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wakaaladda wararka dalka Sacuudi Carabiya ee lagu magacaabo
isba ayaa sheegtay in dowladda Saudi Arabia markasta garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed isla markaana ay ku taageerayso sidii looga bixi lahaa weerarada hubaysan iyo falalka xagjirnimo ee inta badan ka dhaca caasimadda dalka. Weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaare kala duwan oo dhimashada dhaawaca ayaa ka dhashay, waxaana mas-uuliyadooda si degdeg ah u sheegtay kooxda Shabaab. Weli daawadayaal, warqaad ayaa nagala socotaan meel kasto aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaynu idin leenahay. Ciidamadii difaacyada ka soo baxay ee gadoodka sameeyey ayaa xog dheeraada waxay ka bixiyeen sababta ka dambeysa gadoodka ay sameeyeen, iyagoo sidoo kale mar kale shaaciyey in haddii aan arrintooda wax laga qaban magaalada Muqdisho ay geli doonaan. Ciidamada gadoodka sameeyey ee militariga Soomaaliya kuna sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku hanjabay inay gelayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib markii uu dhammaaday waqtigii ay u qabteen madaxdii ka socotay xukuumadda Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha, taas oo lagu ballamay in gelinkii dambe ee shalay galab ugu dambeyn xaqooda ciidamada inay helaan. Saraakiisha ciidamada ee gadoodku jooga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheeciyey in wax jawaaba weli aysan ka helin wasiirada uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya islamarkaana ballantii looga baxay, iyagoo sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Wasiirada uu u soo diray madaxweynaha Soomaaliya oo saraakiishan ay sheegeen markii horeba talis ahaan inaysan hoos tegin ayaa haddana waxa ay tilmaameen ballantii inuu uga baxeen iyagoo garowsan dhibaatooyinkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho wax weliba inay isku bedeli karaan, ha yeeshee aan la tixgelin islamarkaana ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inaysan macquul ahayn in xitaa garaam ay waayaan iyadoo canshuur joogta laga qaado siday yiraahdeen shacabka Soomaaliyeed. Inaan raashinkii aan cunayna aan weynana wax aan u qaadan karno ama waxaan ku qanci karna maahan. Sidoo hooyooyinkayna iyo gabdhii nala dhashay iyo dad laga qaadayo lacag laga aroo canshuur laga qaadayo misle inaan anagoo difaaci ku dhimayna aan weyna xuquuqdeena waxaan ku qanci karna xataa raashinkan waxaan ku qanci karna maahan. Wax kale la arrintaas oragnaa mana aamino xuquuqda Allah inaan helno sidaasaan ku dhacnay. Haddaan weynana weliba waxaan u sheegnay inaan magaalada aan soo galayno magaalada cidnoo magaalo iyo cidnoo diidi karta aysan jirin magaalada aan u sheegno magaalada magaalada soo galaya say macna ayagana ku noolaadana qabowga mikoo fowshid nala haday u soo galayso. Gudahan intaasi aynu ku soo gabagabaynayna barnaamijka arrimaha siyaasadda warqaad, intaanu mid lamid ku kulmayna haddii uu Alle idmo, mac salaam. Ku soo dhawow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaallo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.